वेलकम गाइस, अल्लाह सो दबा दा देर, अल्लाह सो दबा दा। अल्लाह सो आरूरा देर, अल्हम्दुलिल्लाह अस्तागफुर। कि औद का दिल मग लाए ना लुई शेगा देर, अल्हम्दुलिल्लाह। औद का मला मगला, औद का औद का औद का عود كما لا مغلا دير الحمد لله استغفر الله. سلمان زكروف فداك سو قبن واي مانتا غرم غرم بو اللي قبل دلا دير الحمد لله واك سو قبن ادير لكن عند دافور برنامج كادير الحمد لله استغفر الله. كي عود كو لا مغلا مي ادير حيدر ير علن او واك سلام ادير الحمد لله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته واي دي سلام دمان كي مغعي كاسيس كي وجي كاسيس كل وا سلام ادير waxaan salaamaa dhammaan kuwa hadda dadka qoromada ii kasa, dadka soomaaliga ii kasa, kuwa jabaanka ii kasa, kulli waa idin salaamaa dir alxamdulilah astaqfuru. Qoloba calankeed tuul waa ayno, qoloba calankeed tuul waa ayno, innagu kenuwa cidhko kalaye an caadna lahay ee caashaqaye. Quluba calankeed duul waa ayno, innagu kenuwa cidhko kalaye aan caadna lahayn ee caashaqaye. Adeer qoloboolba calana leedahay adduunkan ayada ku faanaysa adeer, annagana calankeenna waa buluug, waa cirhko kale aan caadna lahayn. Waxaan kale oo iska dhadhashay adeer waxaa la dhahaa fazuu waay adeer, wax dadka lagu lugoynayo waay adeer. Alxamdulilah astaghfirullah. Annaga calanka, annaga calanka soomaaliyeed, calanka buluuga waay, heestaasaa leeyahay adeer. Heesta calanka oo fanlang markii adiga ii keentay, heesta calanka oo gal mudug, heesta calanka oo adiga jubbalaani markii adiga ii keent, oo hees oo farxiya fiska qaadaysa ahayn adeer, markaasaa ila tartami kartaa adeer. Alxamdulilah astaghfirullah. Duul waay adeer, duul waay, duu maaha adeer. Heesta calanka bara, heesta calanka waxaa u taqaanaa soomaaliyeey toosin. Duulba waa cayn, duul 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 walba cayn ba u leeyahay calankooda adeer. Alxamdulilah astaghfirullah. Aniga kiyaafkayga adii garam garam yahay, maxaa u malaysa inaa heesta calanka aniga jiira iga jirta, maa u malayna adeer. Quluba calankeed, quluba waa calankeed, duul waa cayno, duul inta kale la dhaha adeer waa cayn. Innagu kenuwa cidhko kalaye aan caadna lahayn. Ciyaalkan oo meelaha lagu kala uuduudi, oo qabiilka lagu ah anqarina, oo la lugoyna, oo siyaasi caaraqaate, oo dilaale asaga lugoyna, oo heesta calankaba ka siirin, yaa loo fasiraa maanta adeer? Alxamdulilah astaghfirullah. Dadkii inaan kala uuduudan adeer, markii aniga reer Soomaaliland dhaha aniga horta shacabka sharafta badan uma jeeda adeer. Markii aniga reer Puntland dhaha shacabka sharafta badan uma jeeda adeer. Laakiin dadka khiyaana oo dilaaliinta ee, oo nijaasada ee, oo ashuumaha nacarada ka buuxda, oo xaaraanta ka buuxda adeer, dadkaasaa la hadlaa adeer. Alxamdulilah astaghfirullah. Shacabka aniga afkoodaba ku hadlayaa adeer, shacaba ah shacabka kalena walaalkay waa adeer. Wixii damqaaya ay damqaaya adeer. Alxamdulilah astaghfirullah. Laakiin qofka la gubana, ninka maamulka meesha ka jira asaga qabiil u malayna soo gubana adeer, asagaa jiran adeer kaas. Alxamdulilah astaghfirullah. Marka waxba idiin sheega adeer reer Dreamland, waxaan idiin sheegaa adeer, dhalinyaradiina iyo shacabkiina lu goynina adeer. Wake up, hurdadaha laga toosa adeer. 27 years ah hurudaan adeer. Maxaa idinka asxaabulkahfi maatiin adeer. Alxamdulilah astaghfirullah. Mala jiifa le adeer, alxamdulilah. Hal la istaaga adeer. Dalkaanaga waa israacay, dowladaanada waa tallaabsatay, meel walba martay. Waxaan oo idinka maalin walba beenbeen isku sasabaysaan oo idinka reedihiin saabay noqotay oo kan bay ka dhacdo, kan bay ka dhacdo. Hadda waxaa arkaa cabdi ki gaas la dhahay oo gafuurka tuura adeer. Alxamdulilah astaghfirullah. Maxaa gafuurka la tuura adeer? Haddii hawadii Soomaaliya Soomaaliya soo martay, gabra bilaash loo aad aaday waa isku dhammaanaysaa adeer. Alxamdulilah astaghfirullah. Habeen kasta markii adiga arday sabab adiga ka degaysa adeer, qarashkaaga la isaga degi kartaa adeer. Alxamdulilah astaghfirullah. Wixii bilaashka lagu duduulay oo dilaalka laga ahaa maaha adeer, Itoobiyana kaaba dhiibaysa adeer. Alxamdulilah astaghfirullah.
هادي أديك واحد من يرى أديك قبت عمل أديك تتجيسي أدي سببنا هبينك أديك كوسو عشان الصبحنا أديك قرو أديك قرآنيس واسكون دم ما تأدير الحمد لله استغفر الله حمر وحساب مغلي جرت أدير حمر حساب سوي ما تأدير الحمد لله استغفر الله إلهي النوع زي ما دحوينهن يا رئيس الوزارهن يا حكومة دينا شرفت لي أدير موش اللي يريد حقوق أويا نادير الحمد لله استغفر الله أيقو موشين وضع oo najaasa le riiqa waxaan mooshinka Puntland iyo Soomaaliland iyo Qashinland in nagu soo aasaasayaan adeer ayagoo naga aasaasay le 442 u dheereena adeer information ayaga ka seenin le u dheereena adeer 534 yow 532 yow dheereena hadii anaga rabna adeer shan difaaca dheereena adeer alxamdulillaah astaghfirul marka ina runta la isu sheega fiican waxaan idinka leeyahay allaga basalli kalaaru ka furan karna hardeysa aduuna beesha ina adeer oo yaatiin idinka horta yaa idinka saadi alxamdulillaah astaghfirul so ma li ya ya la kasadir alhamdulillah astaghfir waxaan adiga sheegay qalabku waan u keensan karnaayo halka ma inu keensan karnaayo adeer marduuf jaad la soo dajina ma adeer alhamdulillah astaghfir ma waxaan marduuf jaad la soo dajina adeer system adduunka meel isugu taga meeshaada ka soo qaadanaysa adeer alhamdulillah astaghfir adduunka hawada adduunka hal meel halkoon ba ku wada jirta adeer qofka markii asaga tagana koombada wixii asaga ku laha ka soo qaadanaa adeer waxaadi meesha ku leedahay ka soo qaadanaysa maxay tahay adeer adduunka satellite adduunka oo saynisyahannada sameeyeen adeer hal Soomaali leh loo sameeyay adeer alxamdulillaah astaghfirul waxaan adiga leedahay annagana waa soo sameysanaynaa iyo heshiiskii Turkiga la kala goynayay adeer heshiiska Turkiga imika nabad liidin kugu baaqay inaad dalkiina wax la qaybsataan aad idin kugu baaqay summun bog manatiin madaxiina ka kan adeer alxamdulillaah astaghfirul waxa liidin kula heshiinay waxa ahaydeen inaad dalkiina wax la qaybsataan adeer ama ahayn dalka inaad nus liidin ka siinaa ma ahayn adeer horta dariimkaas idinka ciyaalka ku lug goyseen oo gabdhaha ku lug goyseen oo waayeelada idinka ugu sheekeynaysaan oo rabtaan bas inaan yaanyadooda ka canshuurataan adeer iska dhaafa adeer alxamdulillaah astaghfirullah runta inaan isu sheega fiican adeer waxaan oo 10 nin dowladda dhan oo la sheega oo Soomaaliland la dhaha iyo Puntland 10 nin ka kooban tahay adeer markaas waxaan sameystay konto qof oo caad qaatayaal oo media u fadhi oo ummada iyo waayeelada iyo maskaxdood waxaan u maleynayaa inaa idaacad international dhageysanayaan adeer waayeeladii dhagta saaranaya Facebook oo live ee inay yahay moogaa ayaga adeer alxamdulillaah waxaan u maleynayaa inaba international oo broadcast ayaga dhageysanayaan oo wariye international ayaga dhageysanayaan isu maleynaa markaas waayeelkii dhagaa waxaa loogu shubaa annaga dalki haafkeena waa la soo qaadano waa soo goosanay adeer waxaas masaakiinta dambi ka galinay adeer alxamdulillaah astaghfirul dhalinyaradii aan lugoysay waxa lugoysay waayeeladii qalbi jaba ku disheen ayagoo nabad leh rabay inaan arkaan doomaali Soomaali oo mid ayaa rabaan inaan arkaan yaa waxa ka dhigaysan inaan ku dhintaan ayagoo Soomaali ba arkin adeer aqar meesha lidin ku xisaabinaa ma aqaan adeer siyaasiyiinta xun u xaraamiinta oo amxaarada u shaqeys amxaarada u shaqeynaa adeer oo amxaarada ka amar qaadana adeer oo marka amxaarada la hadlayaan xataa foorarsanaya adeer meesh idinka ku hooyan lahaydeena iska rabaa adeer waa isku soo galay adeer shacabki reer Soomaaliland oo wadaniyiinta ahana ina xabsiyada ka buuxaan adeer spy aan loo diray adeer waana soo arkay adeer waana soo sheegay adeer adduunkaana mar dhow liidin ka shaacin rabaa adeer maxay ila xaq u dirirki dhan oo minnimada Soomaaliya u dirirayay dhan oo minnimada Soomaaliya raadinayay dhan xabsiga ku aruuriseen adeer alxamdulillaah astaghfirul laakiin ilaahay idama mooga adeer alxamdulillaah ومن الله بغافل عما تعملون وحي ديكا سمي نيسان ادير يا عبرك ايديكا شعبك سومالي لان ايديكا كويسان شعوب تاس وانا غبدان او مسلمك ايديكا ديب ايديكا كويسان غالاد او جوجوبايسان او دعايد ايديكا اوغو خيرتين ادير ومن الله بغافل عما تعملون مركا ادير 10 ويل يا 5 ويل او 1 متر 1 مان انت كو هاي او حتى ولغي ساتا اسكول سو ديغنين ادير حتى اسكول با سو ديغنين ادير 1 متر 1 مان سيدا ددك لو عايا لو سو ابابي ادير انغا ايدي معاينين ادير الحمد لله ولا لها انغا قالياتين شرف يا عزي كنول هذا انت نولول جيرتا شرف يا عزي كنول هذا لكن عارقاتياش او دلالينتا انغا ابو نوغو دخ جيران ادير وا جوغان الحمد لله استغفر الله هدي ادينك اومليسان انا ila balki kees ki Soomaaliland iyo Puntland lay joogan hadii idinka u maleeyneysaan adeer xaraami oo caad qaatay oo dulal oo wax asaga ka naxaleen oo naclad ka buuxdo oo xaraan calooshiis ka buuxdo oo mariid ka buuxo adeer koofur iyo qoy labadaba waa joogaa adeer alxamdulillaah astaghfirullah runtaan aan isku sheega fiican adeer marka nijaasadaas adeer waqtigooda waa soo dhamaaday adeer gambalkaas waa dhici rabaa adeer qariib waa asar liiq ma magli jirtee adeer waa liiq liiqda adeer gambalkaas waa dhici rabaa adeer alxamdulillaah astaghfirullah runtayna lisu sheega fiican adeer afar dalal oo meelahan oo
لانهاي كورسا اللي ذي كبحنا أو حتى سكول صور دي جن 1 متر 1 مان كوهاي مت دي ذا أو دروغة يوحى سقى عنا يعني قا جراني إن أدير أو الله صوب بحي مجا كوسو قرتي بحي هذي إن عدك سوماري لان أسقى كوسو قرنا سوماري لان رجي دي أدير رجي ودنيين تأوى حجوجران أدير حبسي هذا كبوحان أدير الحمد لله نوع عمل أو قحوتي أو دور كاس دروغة كونا ما شعب كسوماري لان سوماري لان ده تاجين عدك هذا مركا يقدر يبتاعنا واحد لبرصة دي واحد لحيرة لقدي قادير الحمد لله wax la bursado oo si loo bursanaayo ilaa xuduud kala dhaafi iyo wax waxa laga dhigay adeer xabsi la gali yaa ka dhigay maxaa u maleeyseen idinka inaa Soomaaliland rada shucuubta ka dhigeena hatta waxa u maleeyneysa saraakiisha Soomaaliland oo qaybta damir kale inaa ka dhigta maya amhara ka dhigta adeer amhara habashiya u xirxiran yihiin adeer alxamdulillaah astaghfirul reer Soomaaliya hadii idinka tiina reer Soomaaliland ay iyo tiix tiix si idinka ma mudna waxa idinka mudan yihiin inaa soo badbaadisaan adeer laakiin marka hore waxa la dhahay tiisa daryeela tu kala ku dar teen hortan ay suraacna adeer alxamdulillaah astaghfirul dadkaas gumeysi waxa ku nool yihiin caabid tii hatta waagi lixdanka ayaga ka xoroobi jireen mid ka xuna ku nool yihiin adeer alxamdulillaah waayo tii waagi lixdanka ayaga ka xoroobi jireen waa la isu ogaa adduunka in la is gumeysana adeer adduunka isu ogaa adeer waa la isu gurban jiray adeer afrika isu barooran jirtay adeer alxamdulillaah astaghfirul soomaaliya raas kambooni raas azeera isu barooran jirtay adeer alxamdulillaah astaghfirul runta inaan isu jeega fiican laakiin hadda ciid u barooranaysa male gumeysiga ki ugu xumaana ku jiraan adeer reer Soomaaliland adeer alxamdulillaah astaghfirul runtayna isu sheega fiican waxaa ku jiraan gumeysiga ugu xumaana ku jiraan adiga markii qof shisheeye talyaani ingiriis waxaas anagana gumeysanay waxaa nagu soo duushi gaala nagu soo duushana gumeysanaysa adeer laakiin walaalka adiga kula dhashay oo heyb wadaag tiin ha ku gumeysto ha ku rarto ha ku caburi codkaaga ha diido meel adiga ka baxdo adiga dhanba xornimo ha ku diido asaga bas business amal shop asaga leeyahay ari asaga mooro ku ooti amal ki asaga rabana ha ka gata ki asaga rabana ha ka dile ki asaga rabana xabsi ha ku aruursada adeer alxamdulillaah runta inaa la isu sheegaa fiican ka soo qayb gala walaalihiin oo dhalinyaro ah oo generation ah oo ilaa iyo dhowr kun oo askari ah oo soo qala jibisa adeer qaranka soomaaliya ku jirta adeer alxamdulillaah astaghfirul inta idinka mashquulsaneedee oo lidigu huwaaya lidigu seexina adeer wiilasha walaalihiin oo kuwaas adeer alxamdulillaah ayagoo soo qalin jiibiya joogana adeer alxamdulillaah tan kala runta hadii la isu sheega adeer ma aha waxa idinku jira muqdisho naciib ma aha waxa idinku jira soomaaliya dowladdeeda naciib waxa idinku jira waxa waay gumeysi idinka dhaxdiin is gumeysanaysaan adeer alxamdulillaah astaghfirullah adeer wasiirra soomaaliya jooga waxa ka soo jeedan adeer soomaaliya ee soomaaliland wasiirra waay adeer baarlamaanka ku jiraan adeer alxamdulillaah astaghfirullah marka ay xaasaskooda iyo ganacsigooda hadii idinka xataa dhowr qof oo hortay ka sheekeysa adeer xaasaskooda ganacsigooda wax walba adeer hargeysa iyo boorama iyo berbera ku yaalan iyo burca adeer alxamdulillaah astaghfirullah xilliga ayaga rabaana tagayaan adeer yaa soo dhaweyna ma ka seysan idinka dallaaliintan oo amxaarada dallaalka way adeer oo xukuumaddana sheegana kuwaasaa soo dhaweyna adeer kuwaasaa soo dhaweyna adeer inta ayaga naagahooda kala baashaalayaan caruurtooda kala baashaalayaan oo xataa ilaa xaaskooda calooshooda wax ku soo ogaanayaan xornimo ku joogan adeer waa loo nacamleynaa waliba adeer alxamdulillaah astaghfirul shacabkii masaakiintana maxaa lagu lugoynaa marka annaga qofkii muqdisho taga qof diinta ka baxay buu baynoola mid yahay adeer lugooyadaas masaakiinaa tii shacab yaa laydin lugoynin adeer alxamdulillaah astaghfirul runta uu soo kaca get up stand up for your right xuquuqdiina uu istaagaa adeer alxamdulillaah astaghfirullah runta inaa sheeytaan la fiican runta inaa idinka daadagtaa fiican waxaan dariimka idinka iska beenta idinku daldala oo idinka iska akhrisanaysaan adeer nimcaan hillaac maxaa loo ceersanaa can you ask yourself why nimcaan hillaac loo ceersanaa adeer alxamdulillaah astaghfirullah fanaankii iska heesi jiray ma ahayn adeer alxamdulillaah fanaaninka iska heesis oo soomaali af soomaali ku hees oo maalinba meel inaan show ku qabta rabaa ma ahmiya adeer alxamdulillaah astaghfirul waxa loo ceerceersana oo raggan dowladda ka mid ah oo xukuumadda ka mid ah oo baarlamaanka ka mid ah loo ceersan la yahay marka ayaga hargeysa iyo burca iyo berbera tagaan ma ii sheegi kartaan adeer hadii idinka tiin shacabka reer Soomaaliland adeer oo idinka naxalil idinku hurdisiina idinka aqbasheen adeer alxamdulillaah astaghfirul ma isweydiiseen adeer ma isweydiiseen dahabka iyo dheymanka ka lulana oo loo ceersana ninka la dhaha nimcaan hillaac ee joharada ka lulanaysa ninka la dhaha maxay ahayday culdoon loo ceersana ma isweydiiseen adeer what is that reason oo kuwaana loo ceersanayn loo soo dhaweyna xataa diyaaradooda straight hargeysa markii ayada imaata roog cas loo dhigaya adeer alxamdulillaah astaghfirullah runta inaa la isu sheegaa fiican adeer maxamed cayn kuma caynayaan nacas dhale kuma dhahay wax adiga waalidkaaga ma caynaa but you are wrong dreamer qof si qaldan u riyoonaya tahay adeer alxamdulillaah maantana energy-gaygi dadka aniga ku dhabeynaya nacas noocaaga cabalay inaan aniga xoreeyaan rabaa adeer alxamdulillaah maskaxdiisa bis refresh aniga ku sameeya adeer
waxaaba la arkaa kisto inaa soo noqotay adeer alxamdulilah astaghfirullah marka dadka aniga xuquuqdooda u doodaya lama caytamaayo adeer alxamdulilah astaghfirullah xuquuqdiina u doodaya adeer waxa aniga u doodaa xuquuqdiina waa jawaab hadii adiga ii haysa ii jawaab sababta nimcaan hillaac loo ceersana oo ninka ka mid ee maxayde baarlamaanka soomaaliya iyo xukuumadda soomaaliya loo ceersanayna ma ii sheegi kartaan shacabkiina haddii idinka lagooyan idinka rabin adeer isbaaraal idinka qaadanaya adeer alxamdulilah astaghfirullah dowladda soomaaliya xukuumadda soomaaliya madaxweynaha dalka soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ra-iisul wasaaraha dalka soomaaliya mudane xasan cali kayri waxaan rabaan inaa idin xureeyaan adeer isbaaradaas inaa idinka qaadaana rabaan adeer waana garan laadiin adeer alxamdulilah astaghfirullah waana garan laadiin isbaaradaas in laydinka qaada laydinka hor wareejiya la rabaa adeer oo adduunka idinka la tiigsataan adeer alxamdulilah astaghfirullah idinkoo mid ah adeer laakiin waa laydin kala qoqobay dhaxdiina laydin kala qoqobaya adeer dhaxdiina isu fayoobeen adeer been maxaa laysugu sheegaa qosolgariina qoslaysaan adeer ma hadli kartaan maxaa yeelay nafsadiina ku badalateen adeer nabad nolol ku badalashaa haysataan adeer haddii kale noloshaaba laydin dhaafina mid xabsi lagu rid iyo mid la dilaa laydinka dhigaa adeer alxamdulilah astaghfirullah aniku ma dhaha koonfura ku nabad daanta adeer nabad waa haysataa adeer laakiin nabadulcabiida haysataa adeer nabad oo cabiid ahaa haysataa adeer alxamdulilah oo lagugu cabiidsanaa adeer waagii gumaysigaba nabad waa haysanay adeer nalama dildili jirin nalama qarxin jirin adeer laakiin waana la gumaysan jirin xor ma ahayn adeer dad laleeyaha ahayn marka inaa nabadda fiiris oo wayacquluuna kamaa taakulu lancaam adiga noqoto sida xoolaha camal adiga waxa u cunta adeer way cunayaan wayacquluuna way cunayaan kamaa taakulu lancaam sida cancaamta ay wax u cunaabay wax u cunayaan yaa waay kuwaas marka kuwa aana fakaraynin waaye adeer oo islaamka dadka walaalahood lagu diraa laga horkeena qof kasta laga horkeena oo sax weeye sax weeye ku haya waaye adeer sida cawaantoo kale weeye adeer alxamdulilah astaghfirullah dadkaasoo kale waaye wayaakuluuna kamaa taakulu lancaam sida xoolahoo kale wax u cunayaan adeer alxamdulilah astaghfirullah runta inaa laysu sheegaa fiican adeer xurooba ka xurooba raadatu daay sida idinka ku nooshiin xabsigaa dhaama adeer inaa injirta kugu cunta xabsida mandheeru liinta ku dhanaan ku soo cabaya dadka idinka leedihiin raganimo iyo karti ayaga sameeyeen waay adeer ragga waxaa loo amu loo uumi inaa xornimo ku noolaad ama inaa iska dhinta adeer alxamdulilah astaghfirullah cabdimaalik muuse coldoon maasha allah nin waxaa waay samafalaa oo samawadaa maxayyeeday hadda wakaas reerkiisa waa ka tagay maxaa oga tagay inaa samafala noqda adeer alxamdulilah astaghfirullah runta inaa laysu sheegaa fiican adeer marka adigana hal xabo muufo ku horto alla bes iyo marduuf qaad adiga cunaysa ma ka ogolaatay bes inaa xornimadaada dhan ku gadata adeer alxamdulilah astaghfirullah maxaa yeelay waa idin ognahay annaga adeer jidkaanaba tahriib ugu dhammaateen adeer daraad khayre dadka isaga soo sii daynaa nuskiina ku jiray adeer alxamdulilah astaghfirullah haddii dreamland iyo marqaanlan wax soo sii daynaa dadkaasa laydii soo sii daan lahaa adeer alxamdulilah astaghfirullah kuwaasa awoodi lahaayeen yaana xirtay ma taqaanaadi kuwa ayaga u nacamleynayaana xirtay adeer alxamdulilah astaghfirullah runta inaa laysu sheegaa fiican adeer nacamleeyayaasha kuwiina siyaasiyiinta isku sheega dadka ayaga u nacamleynayaana wiilashiina xirxirtay adeer waana ka soo sii daan waayeen alxamdulilah ilaahay cizi sharafa ku noolay mudana xasan cali kayraa soo sii daaya adeer alxamdulilah astaghfirullah ilaahayna waa la garab galay ilaaha loo hoos galay waana soo sii daaya laakiin idinka haddiiba rabtaan itoobiya gaalo amxaaro urays horta mar kasta xataa waxaa kaloo idiin sheegaa shacabkan reer somaliland hadda shacabkayga walaalahayga wanaag badan maaha waxaa aniga ka sheekeynaa kuwaan hadda aniga ka sheegaa oo caada qaatayaasha camale oo aniga ama marka qaar afka ila soo galaa yaa waxaa igu caynayaan adiga soomaali mabatii oromaa tahay maxaa soomaalida ku dhex dhigay war ma isweydiiseen adeer xabsiyada oo kargeysa ku yaalla amxaarada inaa horjooga ka yihiin adeer ma isweydiiseen maxkamadiini inaa amxaara hormuud ka tahay adeer alxamdulilah astaghfirullah oobay ridda ka taagan tahay adeer ma isweydiiseen intaas in hadda maanta nimcaan hillaac haddii lasoo qabta ninka loo geynaa inaa amxaar yahay ma isweydiisa adeer aniga afkayga garam garab dhuqday waxay leedahay adigu waxaaba tahay orome maxaa kaa galay dee soomaali adeer alxamdulilah astaghfirullah oroma naceeb kuguma jirta etoobiya naceeb kuguma jirta ee ma fakaraysid adeer maskaxdaada diifa ku dhex jira adeer maskaxdaada caqli kuma jira adeer alxamdulilah moogi haddii adiga fikirayso waxna waa jeclaan laheed waxna waa nici laheed adeer alxamdulilah astaghfirullah non fresco non calda noqoteen adeer qaboob iyo kuleelba waxba ma lahiidiin adeer alxamdulilah astaghfirullah aniga caada qaatayaasha lahadla marka siyaasiyiintan xun oo najaasade oo dreamland marqaanland dhex fadhida adeer shacabka waa lugoyseene lugooyada ka qaada adeer alxamdulilah astaghfirullah shacabka waa lugoyseene lugooyada ka qaada ilaahayna ha idinka hor wareejiye dad wanaagsan oo dadkooda waxaan ula qeybinayana allaha keena adeer annagaba hawada waanu helaynaayo badda jeeb dambeynu gashanaynaaye war baddan haddii idinka rabtaan ayada dhanaa shuba lagu shubaa adeer concreeda lagu shubaa waa la engejina adeer haddii idinka u malaynaysaan muuse bixi iyo mid markii isaga hadlayaba markaan carabka ka qalale inaa isaga wax idiin furi kara adeer waxba idiinma furi kara adeer
badda inta annaga leenahay dhanba sharciga caalamiga dhiga xataa waa miinaysan karna adeer miina ku wareejin karna adeer xataa la magalaaya ka dhigi karna adeer ilaa qofka annaga u fasaxmoogi maxaa yiri international law adeer alxamdulilah astaghfirul one meter one man nin dhahay waxba kama yaqaan adeer oo alif iyo ba iyo taba soo baranin adeer amba qaadka geelooba sida oorta loo raaro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa anarebaheyo murti iyo afwada jira alif kordhoobe alif los dobe alif lagode alif li kordhoobe alif lagure nin intaasba lasoo barin yani inta ila murmaayo soo galayale shan one meter one man dabada halaga riya wax kale asaga ku hadli kara bare wax kale anfacaada laga qaadana mari mid kale waay asagana nacam lee kale waay oo meelahaas daroogay wax ku cunaa dhididka ka dhaca shaah lee caba marka aad aragto kiya hoos yaalla adeer mijin lee anta marduuf lee anta marqaan ka koole waay anahna adeer ama mijin cun ama marduuf cun marqaan marqaan lee waay adeer dowladdii adi ku dhistay subaxii buush lay taaganta adeer alxamdulillah astaghfirullah runta inaan la isu sheegaa fiican waxaan idinka marqaan idinka buush ku dhisay oo dowlado ku dhisaysaan oo dabaqyo ku dhisaysaan oo calanka mar walba marna jaalo laga dhigaa marna buluug laga dhigaa marna xaanshi laga dhigaa adeer waxaas dhan sheeka marqaan waaye adeer alxamdulillah astaghfirullah stand up please wake up hala istaaga adeer wake up marka adeer alxamdulillah astaghfirullah runta inaan la isu sheegaa fiican marka reer dreamland saasaa uga baxay adeer waxaa ku soo haray mid kaan xun oo gaas la dhaha tarq allah ku taabtay asaga wixii asaga sameeyey oo xadgudubka asaga dumarka ku sameeyey oo reer meeshaas asaga u ooday reerkan intii nijaasada ahayd asaga kala baxay mooryaanti asaga kala baxay oo mooryaanti asaga ku fasaxay oo xataa haween meeqa la kufsaday 2017 kan kaliya meeqa lagu kufsaday puntland adeer alxamdulillah astaghfirullah haddii qaran yahay ma waxaas laydinku kufsan lahaa shacab oo idinkana waa luunsantiin adeer waa dhunsantiin adeer dadka idinka xaaraanta idinku curi oo calooshooda wax ayaga sagaal sagaal bilood leeyihiin camal sagaal sagaal bilood ayaga yihiin camal calooshooda weynaatay adeer wax kale kuma gaarin xaqi islaamka ayaga duudsiyeena ku gaarin kiina iyo kii islaamka bannaankaba waa duudsiyeen adeer meeqa gabdhooda lagu kufsaday xataa gabar kilibkeeda meesha lasoo dhigay ayadoo toorina lagu duraa oo videona laga duubaa oona la kufsanaa walaalayaalow xataa idilale xataa inaad dhimataa ka tuugtay adeer alxamdulilah astaghfirul dhimashaa ka tuugtay adeer alxamdulil aw xaqeed xaqee lagu ogyahay adeer reer puntland idinka idinku maqan tahay adeer alxamdulilah astaghfirul waliba shacabkiina ku maqan tahay ka dhiidhiya ka istaaga gabadha saas la yeeray wiil walba oo soomaali oo puntlander ah walaashiis waay wiil walba oo puntland kasoo jeeda soomaali soomaali kasoo ka markii runta laga sheekeeyey wiil walba oo puntland kasoo jeeda walaashiis ahayd adeer alxamdulilah astaghfirul aw xuquuqdeeda intay ku dambaysay adeer mid kale ayadana lix lagu kufsan jiray aw intee aaday ayadana gabar ayadana hoteelka lagu kufsan jiray intee aaday ayadana tii daraad ilmagaleenka xabada loogu dhufanaa intee aad adeer dhulgariirkan haddii idinka u malaynaysaan in loogu talagalay gaalada bes inaa ku dhacda adeer islaamkaba waa ku dhaca adeer marka ayaga fogaadaan oo ayaga fogaadaan oo carada ilaahay ka badad oo carada ilaahay ka badad adeer waa ku dhaca dhulgariirka adeer in ilaahay dhulgariir idinku keenin ka istaaga meesha waxa idin yaala xukuumad ma aha isbaara amxaaro lagu qancinayo waay adeer alxamdulilah astaghfirul isbaara amxaaro lagu qancinayo waay amxaaradina bes ee ninka gaas la dhaha warka maqasha adeer gaasa idin iibsaday idinka dhan adeer alxamdulilah astaghfirul haddii idinka u malaynaysaan inaa qabiil u jeeda qabiil sharaf leh oo sheekh iyo shariif lahatiin adeer qabiil aqoon yahana lahatiin adeer laakiin ma aqaan how one person sold waddankaas dhan asaga u gatay adeer alxamdulilah astaghfirul oo weliba ducafadiini dumarka way dumar adduunka waxa la isku laayo dagaalada ka kacana la qaboojin karin adeer oo rag badan ku baaba'a la isku laayo dumar ahaan jirin adeer alxamdulilah astaghfirul dumarkiiniya xataa ku xadgudbay adeer wax walbaa lagu sameynaa adeer waa la kufsanaa iyadoo la kufsanaa kilib laga duubaa tooriya dhinac laga gelinaa idinkana kama hadli kartaan adeer waa fadhidaan weli markaasa waxaa iigu faanaysaan faal faallan weli waa sii faanaysaan adeer yaa u faanaysaan maalinta akhra maxaa ku jawaabi doontaa adeer markii lagu warsado dalkaaga maxaa u qabatay lagu dhaha adeer ugu yaraan waa inaad dhahdaa afkayga ugu hiili afkayga ugu hiili yaa allah waa imaqli waayeen dadkan inaad dhahda ugu yaraan intaasa lagaa rabaa adeer alxamdulilah astaghfirullah laakiin waa ka aamusay adeer alxamdulilah marka adeer ogow wax walba cawaaqib xumaa leeyihiin adeer dumarkaas masaakiinta meesha looga oohiyay dhiiggooda meeshaas lagu daadiyay jirkooda lagu jarjaray lagu kufsaday sharaftoodii iyo gabarnimadoodii lagu cayaaray ilaahay kama tagay wama allahu bigafirin cama tacmaluun idinkagama tagay haddaan looga noqonin ilaahay looga noqonin oo cafis la weydiisanin
idinkaga ma tagaya adeer alxamdulillah astaghfirullah runta inaan la isu sheegaa la rabo puntland liidinkaga ma tagaya reer puntland haddii idinka tihiin haddii u malaynaysaan waxa waxaa sameeyey inaad dowlad tahay ma aha adeer wiilka wax kubsanaay shacaba ahaa adeer gabadhana gabar shacaba ahayd adeer xaggee la aadeen marka adeer gaal amxaar isbaaro lagu qancinaya la aadeen adeer in lagu soo qanciyo adeer yaa dhahdeen maxkamad noogu qaad maxaa idin dhihilaa marka idinka adeer nin asagaba amxaar eh oo ooba ka ganacsada jirka dumarka ka ganacsada dumarkooda dhan etoobiyaan maanta kii gabar u dhalata adeer celebration qabana adeer maxaa yeele jirkooda ka ganacsadaan adeer gabar ba haddii u dhalata si asaga ku gadgadan lahaleyba ku fakaraa adeer alxamdulilah astaghfirullah wax kaloo asaga ku fakaraayo malaa qofka amxaarka ee adeer markaasaa gabar sharaf leh oo muslima oo soomaaliyeed oo puntland ku dhalatay oo puntland joogto puntland ku kortay xataa weligeed taariibin yaa inta jirkeedii la googooyo oo sharaf gabarnimadeeda lagu cayaaray yaa amxaar u geysay inaad dhahaysaan marka adeer gartiisa qaada adeer alxamdulilah astaghfirullah adeer runtaan laisu sheega adeer cadaaladda ilaahay alcadlu way kama tagay cadaaladda laakiin waa idin fiirinaya addoommadiisa jaanisaasiya bal inaad soo noqdaan lacallahum yatadaracuun bal inaad dib u soo noqdaan ayaga isbedelaan laakiin waa isbedeli laadihiin adeer alxamdulilah astaghfirullah isbedela ilaahay ha laga cabsado ilaahay ha laga cabsado istaaga meeshaan xaaraanta meeshaan xaaraanta oo lagu qancina oo lagu qancina maxay ahayde isbaaradaas amxaarada lagu qancina oo somaliland iyo puntland taada at least ha laga qaada adeer alxamdulilah astaghfirullah haddii idinka rabtaan maamul qabiileed ugu yeera adeer laakiin raadatu daay inta amxaar xun annaga weli hadda inta soomaalida kufsata leena loo soo sheegaya adeer inta amxaarada iyo nijaasada meeshaas lagu qancinayo oo loo loogayo oo jirkooda laga gadaayo laa cadadan walaa xisaaban waay adeer waa lahaya waxaas dhan waa lahaya laakiin ma rabna inaan hadda fadeexadaas idin istaajinna adeer waxaana loo sheegay xataa gabdha inta la afduubi loo geeyay amxaabashi adeer lagu qancinayo adeer xataa qaara dib loo soo celinan adeer oo lala yahay adeer oo ka dhashay dadka masaakiinta yaryarka dad xataa meeshaas koonfur iyo meelahan ka tageen oo puntland tageen oo gabdho yaryar oo sida loo afduubay ilaa hadda xabashi haystaana la ogyahay adeer alxamdulilah astaghfirullah maxaa yeele reer koonfur waay maba la ogaba meesha ayaga kasoo galeen waa la qaaday waxaaba la siiyey amxaaraaba loo dhiibay amxaara loo loogay adeer marka ayaga isku waroobayn gaalkiyaa iska haysta adeer alxamdulilah astaghfirullah cunug amxaara korinayaan adeer alxamdulilah dhibkaasa meesha idin yaal weli raalliya ka tihiin adeer alxamdulilah weli raalliya ka tihiin adeer weli waa fiirsanaysaan markaasaa leedihiin dowladdeena barakaysan ee puntland adeer alxamdulilah astaghfirullah meesha baraka ma taal halaaga idinkaga soo socdo haddii idinka ka toobad keenin oo idinka ka noqonin oo kaas labada lugood idinka isugu darin adeer meeshaas dowladd idin ma taal adeer marka waa idin sheegaa adeer stand up reer dreamland reer marqaanland please waa hurdaysaan riyada ka kaca stand up idinkana reer puntland haddii idinka tihiin xuquuqda gabdhaha iska dhiiba adeer alxamdulilah astaghfirullah cid alle cidii kaga qayb qaadanaysa waa la soo qabanaya adeer aawe ninaa ka ballanqaaday inaad soo qaban doono aawe ninki asagana magaciisa jarakof jarakof ee adeer najma degan naymo naymo gabaraa soo qabana maanta haya caysa adii ayaa la rabtay gabdhaha lay soo ii cayn gabdhahan lay reer soomaaliland dhiigga ku jira leh bes laakiin waa la khiyaanay adeer waa la khiyaanay beena loo sheeg sheegaya waa beena loo sheeg sheega adeer soo dhawo walaashe naima welcome soo dhawo soo dhawo soo dhawo obrahima khaliifa khaliifa puntland qalad kama dhacay dhinadi gabadhi shalay ilmagaleenka xabadda looga dhuftay meel iiga sheegadi qalad kama dhacaaleed qaladkii maa arkaysa adeer waa lagugu qurquriy adeer waa lagu qurquriye nin la qurquriyey oo qaladki hataa haddii sheega amxaaro loo geynaaya tay adi in xuquuqdaada loo dooda in lagu xoreeyo ma ogiya adimaaba ka hadli kara horta qaladka maa ka hadli kartaa inaa horta marka hore xamar imaata ma ogiya runta alxamdulilah astaghfirullah somalilan hadda sheega wax kale inaad qalad samaynaysa maa waxaan sheega laakiin dream never come true aha yaa luqunta loo geliya adeer alxamdulilah riyo ooba runba noqonayn inaa luqunta loo geliya lagu sasaba adeer ma ogiya xadgudub haddii la dhaha koonfurna waa ka fiican tahay somalilan puntland waa ka wanaagsan xadgudub oo qofka bini aadanka shaksiyadiisa lagu xadgudba adeer cabduqaadir axmed welcome haya haya welcome soo dhawo brada aad baan kuu salaamsaaybaaulcolyo haya haye barnaamij ma la socotaa adeer barnaamijkani o xagga daban kala soo qabsan ma garat hallo haye la soo qabsa marka
نايمة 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 دقن ويلكم نايمة دقن نايمة بيك اب أنا جوا حر أتيهين وحي إذن كربتان إني ده أنا دير الحمد لله استغفر الله because I invited هدي لي عاي I invited هدي لي أمان وأكون مهتم تاع دير الحمد لله استغفر الله محمد عبد الرحمن إنسى أديك عمل أنا كم عاينا بيج كا أنت سوغل كم عاي لكن أفكار تاتك بتاع أنت سوغل إلى هذا الأدي إيشك حتى كم جوجينا وها أديك ربط سيد أديك أركتي هذا السؤال شيء أنا كويدي كك جواب أديك كأنت سوغل تاع نيني ما ده هدي أديك هدي كنيني كدروغة أديك كام كان يهين أديك كوتا لا أديك الحمد لله أو أديك هذا هدي كرين أديك إيسا مركا وحبا قرون قرون دالي قرون قرون دالي دي أنا كقرون كم عاي marka adeer caayda iska dhaaf gacanta soo taago anaa ku soo qabana hadii adiga dadnimadeeda leedahay inta meesha ku jirta wax u sheeg adeer moogiya inta la jeejeysata ayda barnaamij noo sheer gareeya ma adeer alxamdulillah wax la hubaa lahaa alxamdulillah maxay le dream leba come true ya maalin walba inta xoogaa lagugu siiyo adigoo banaankaas jooga oo qaxootigaas ku nool ya bulshadi walaalaha ahaa been ugu sheegaysa adeer maalin walba adeer walaalaha inaa adiga been u sheegta maali walba screenka usoo gasha anigana walaalahay inaa runta u sheega usoo gala adeer haddii adiga isleedahay gadhow qow now jow baan ku hadlayaa ayaa kaaga xiga xagga adeer igama xigtid adeer hadda saacaddan la jooga dadka afka qartaatada ku hadlaaba idinka xiga adeer alxamdulilah amxaarada iyo urumada iyo waxaasaaba idinka xiga adeer alxamdulilah marka walaalaha lugoynin adeer walaalaha lugoynin adeer alxamdulilah astaghfirullah marka adiga soo gasha eberabatee anaa ku oga haddii lacala in yar oo goror ee kugu jira adeer runta ugu sheeg adeer ku xoray adeer ku xoray adeer been ha u sheegin waxaan adiga maalin kasta inta live soo gasha adiga beenta ku daldalaysa iska dhaaf adeer haddii adiga runta sheegaysana inta soo gal waa ku soo qabana inta soo gal waa ku soo qabana sida adiga dadka hataa afka uga xiray iskaagama xiraani freedom aa ku siinaa maxaa yeele freedom aligu aan qariya adeer ana alxamdulilah astaghfirullah dalkaygu waa free qaybtaniga kaga noolahayna waa free adeer alxamdulilah waa lagu dhiman karaa mogiles macaburi adeer marka welcome open hands brother laakiin meeshaas hadii adiga qurun qurun dhalay adiga ka gurta adeer qurun ninki sheega adeer alxamdulillah astaghfirullah marka adeer xaqiiqda ha laga hadla adeer waxaan siyaasiyiinta isbaarada idiin dhigtay oo gabdhihiinana xabashada lagu qancinaa oo kulli xabashada heestaan waa dhaqaana annaga reer puntland iyo reer somaliland isbaaradaas iska dulqaada adeer alxamdulillah astaghfirullah iska dulqaada isbaaradaas isbaara wasakh awaay nijaasa wa haddii kale wicil kuris le diyaar u ahaanaysaan adeer oo wixii soo dhalay la ogey soomaaliya waxaa la dhihi jiray waladul frash waladul abdakt ya keenaysaan adeer alxamdulilah yaa dhalay yaa laydiin dhalaa adeer mana ogeydiin dadka idinka kala xisaabtami laheedeen waxaa idinkugu goodiyeen wax yar oo haddii idinka qaadan laheedeen fulayo guuri kuu dhaweydaa la dhahay adeer wax yar oo haddii idinka ku qanci laheedeen inaa xabsi gashaan adeer car reer hargeysa dhan ama reer somaaliland dhan xabsi qaada ha la helaba adeer istaaga adeer laakiin markii idinka kala tagtagteen adeer walaa tanaazacuu watafshaluu watadhaba riixukum ha kala tagtagina adeer ha isfashilinana adeer nacaskan camal oo aniga hadda qurun baa tahay inta iga soo dhaha camala laydiin soo adeegsaday adeer yaa gabdhihiin iyo dhallinyaradiin iyo waayeelkiin yaa been u sheega adeer inta meeshaan life soo fariista adeer oo garabaati usoo xirta waxaa iska oo magafahes yaa lacagta laga qaaraamayo annaga wax ka dhiibna adeer alxamdulilah astaghfirullah qaaraankii lagu sii daayo annaga wax ka dhiibna adeer markaasaa inta taay soo xirtay meesha markaa isaga tagay jif ahaan kistoo loogu aruuriyo yaa taay soo xirana yaa weli ilaa hadda qaadkii hadaba taagay qoloo ku xiran yahay adeer alxamdulilah astaghfirullah xataa they don't have even identity wax id xataa ma haystaan adeer qolola ku aruursan yihiin adeer meesha kasoo qaylinayan one meter one man iyo midkaan hor aniga halaayo dhagaysto noo sii sheer gareeya ku ahay oo xataa facekiis straight kuusoo aadin karin adeer oo gadgadooma adeer daroogada waay adeer waa gadgadooma adeer ninkaas waa ninka aniga hadda qurun qurun baa tahay dhahay adeer alxamdulilah astaghfirullah marka adeer runtaa laydiin sheegaa adeer runtaa laydiin sheegaa istaaga adeer alxamdulilah astaghfirullah meeshaa dadka iga cayna kulli calanka amxaarada wataan arag adi alxamdulilah allahu akbar wallahi billah dadka aniga cayna dhan calanka amxaarada wataan arag adi inaa amxaar icaayana anaaba ku faanaaba adeer waaba ku faanaa aad iyo aada ugu faraxsanahay adeer amxaar inaa aniga icaay aadaaba ugu faraxsanahay adeer goorma aniga amxaar walaalkay noqday baabka iga labilays goorma aniga amxaar walaalkay noqday ani adeer marka adiga ay dhahaysa annaga amxaaradu waa walaalahayo goorma aniga amxaar walaalkay noqday adeer
goorma seedigan noqday ninka gabar siisa noo sheega adeer xataa waa idinla qaabilayna adeer alxamdulila astaqfirullah runta inaan laisu sheegaa fiican moogi inaa aniga intii ugu soo goy qurun baad tahay calan oo amxaarna adiga soo wadad adeer qurun haddii adiga garan lahayd wallaahi boosaneera ku hooyan lahayd adeer hooygaagaba boosaneera noqon lahaa laakiin qurunkaaba ka siinin adeer alxamdulila qurunka kan adiga tahay waay adeer najma cabdi waa kusoo qabana adeer alxamdulila najma why you can't pick najma najma degan najma najma pick please qurun qurun dhalay wallaahi cidaa dream been yeah dream been dream been really this dream will never come true maxaa yar adduunku waa la kala xirxirtay waaba la kala xirxirtay mid walba ganjeelkiisa waa xirtay xataa waaga aqoonsiga dadka la siisiinayo oo dadka idinka waxaa isu malaysaan jubba aqoonsiga la siiyo camal inaa heli kartaan adeer alxamdulil jubba cawaan waay gaalo waay adeer dad muslimaa tihiin idinka adeer maxaa aqoonsi laidinka siisanaa dad muslimaa tihiin maxaa yar waxaa la yidhi walan tarda canka alyahuuda walan nasaara xataa tatabica millatahum yahuud iyo nasaara waay dadka idinka hadda aqoonsiga ka rabtaan adeer runtaa dib isu sheeg maanta adduunkan waxaa loo loogay oo loo lagday adeer yahuud iyo nasaara waay adeer alxamdulilah astaqfirullah marka yahuud iyo nasaara waay waxa idinka hadda idinka ka rabtaan aqoonsiga adeer jubba haddii la siina cawaana ahaayeen diin xataa male adeer wax diin ayaga leeyihiin male waa la qaaday qaar hadda maraykanka la geeya kristan laga dhigaaya adeer laakiin idinka dad muslimiina tihiin dad idin bedeli kara male axyaa wadani dad muslimiina boqolkiiba boqolaa tihiin adeer lidinma bedeli kara adeer marka laidinma raba adeer yaa idin rabaan yahuud iyo nasaara idinma rabaan marka xataa tatabica millatahum maa noqonaysaan marka adeer ma gaaloobaysaan maya meesha laidin jirta adeer alxamdulilah astaqfirullah inaa idinka rabo nation idinka heshaan oo laidin aqoonsado gaalnima idin jirta adeer walciyaadu billah ilaahayba ilaahay ka magan gala ilaahayna idinkuma oga inaa diinta islaamka u dhaawacdaan alxamdulilah astaqfirullah maxaa yeele recognition kale idinka sugaysaan male adeer maxaa yeele maanta golaha ammaanka la sheegaa kristan iyo yahuud iyo nasaara waa qaramada midoobe la sheegaa yahuud iyo nasaara waa dadkaana leeyay amnesty international yahuud iyo nasaara waa maxay ahayde wax walba maanta waxaa la dhahaa yahuud iyo nasaara noqdeen adeer alxamdulilah astaqfirullah marka inaa yahuud iyo nasaara idinka recognition ka raadisaan waxaa idiin jirtaa inaad diinta islaamka ka baxdaan wala ciyaadu billah umana malaynaa inaa idinka suuroobays marka haddiiba idinka suuroobayn oo aniga taas boqolkiiba boqol ogahay in dadkaas reer somalilan ayaga ka suuroobaynin in diinta islaamka ka baxaan aniga si aniga wadkayga aniga uhuba aniga u ogahay inaad diinta islaamka ka baxaynin maxaa isugu shudaynaysaan marka inaad recognition sugtaan marka adeer alxamdulilah astaqfirullah recognition maxaa marka isugu shudaynaysaan adeer adduunki waa la kala uuduutay adeer hal dagaalaa la sugaya bis dagaal gaal iyo muslim ee waay adeer alxamdulilah astaqfirullah marka runtaa inaad laisu sheegaa fiican adeer waa laidin soo qabanaa dadkiinan kulli isoo qaba igu hay waa idin soo qaban lahaa farxaan nuur cabdi waa ku soo qabanaa haddaa icaaynaysa haddana icaay marka adigaa soo gasho cay iyo amaamaa kala jeclahay adeer alxamdulilah farxaan kuma haya adeer yonis british makay british yonis juba yonis juba welcome welcome no answer fiiri hadi dadkaan hadaa soo qabtana waa lagu dhahaa haddana waxaa waaye xaaji nuur aadam xaaji nuur aadam welcome soo qabso adeer soo qabso soo qabso obama khaliifa obama ha caayin gabdhaha muslimka ka leexa adeer haddii xalaal adiga ku dhalatay oo gabar naaskeeda kusoo siisa dumarka caayin alxamdulilah assalaamu calaykum alaykum assalaam xaaji nuur aadam ara gudoomiye xaladaad caay soomaa waa fiicannahay maasha allah aad iyo aada loo fiican yahay boqolkiiba boqol baraada barnaamijka bala socota adeer nia waa la socday kowde bal nia nin maaragtay izi sharaf mudan baa tahay kowde mararka qaarkeed laakiin waxaan ka waanin lahaa dad maaragtay mararka qaar waxaan ka waanin lahaa dadka qaar maaragtay waa iska khiiro badan yihiin oo maaragtay inaa xoogaa orientation siiso oo hagtaa lagaa rabaa khiirada iska yaray ma fahmi maya aniga si qiira soomaalinima u hadla wax qabiila afkayga uma soo qabana qabiilka ma hadlay waxaas dhan uma socdo soomaaliya from ras kamboni to ras casteef qofkii soomaalinimo iyo wadaninimo asaga qiira ku disho
oo cadow ka dhigtana haddii kaas uma banaxaya adiga muutu cardukum caradooda la dhintaa. Laakiin macnaha dadka maaragtay dad dhalinyarada ku jira oo maxaan ku idhaahdaa iyagan maaragtay inay iska caytamaan jecel aqoon aan saas usii ballaarneyn aan u lahayn siyaasadda waddanka iyo qaabka wax u socdaana kaleetay. Haddii adigaa wax og tahay oo maislaas leedahay bal maaragtay xoogaa aqoona dhaanta inaa u caqli celisid oo maaragtay oo xoogaa yar oo u kala yareyso ma fahmay marmar adiga xataa kheyrada inta ku qaataa ku baxdaa ma fahmay. kiirada wadaninimo le waay bes soomaalinimo dadkayga waa u damqanaa walaalkay, maxaa yeelay gabar walaasheeya oo la kufsaday oo haddana ilmagaleenka xabad looga dhuftay mas-uulka cadaaladeeda iyo xuquuqdeeda inkiray ninka taageera oo aniga ninkaas dartiisa ii cayna kaasaa iska caytama anigaba uma jawaaba adiga. maya de macnaha caayada tirada badan maaragtay labada dhinac lis caaynayo oo kaleeta adinka dad tusaale tihiin moogtaha marka dadka maaragtay social media ku hadlayo inaad tusaale noqotaan oo dadkaad maaragtay wadada saxda tustaan oo maxaan ku yihahda dadkaa inta badan oo caanka ah oo maaragtay facebook lagala socdo maaragtay inta badan caayana kusoo maaragtay horumar u kaca ma fiican ma fahmaysa. laakiin waxaa ka fiican adigaas macnaha haddii kheyrad wadaninimo kugu abuuran tahay inaad tusto maaragtay kheyradaas wadaninimada kugu abuuran waxa kugu abuuray inaad dadka maaragtay midnimada keliya wax ku yihiin oo maaragtay oo ma aan las caaynin oo aflagaadi waxyaabahaas aan maaragtay aan laysku horkicin adiga nina maaragtay nin maaragtay hogaan fiican oo xataa dadka macnaha social media naftirkood kaalin weynay ka qaataan hagida dadka iyo maaragtay. laakiin haddii qofka marba uu maaragtay ku baxo budlaan oo dhan la wada caayo soomaalilan dhan la wada caayo maaragtay dadka dhan waa wada hogaane noqonaya mugta maxaa la rabaa maaragtay in xoogaa laysku disconte la siiyo xoogaa yar maaragtay nin walba jidkiisa la tuso iyadoona lais aflagaadinin oo maaragtay social media waa wax keliya dadka maaragtay wadada ku toosin karo. laakiin haddii maaragtay qofki caysitaaso xataa caay aan maaragtay aan kula damacsanayn waxay noqonaya inuu caytinta dhinac ka bilaabo. laakiin inaa maaragtay wadada ku toosisaan oo dhahdiin maaragtay hogaamiyaasha naftirkood wax u sheegtaan qaab macquul wax loogu sheego. laakiin haddii hogaankii la caayo waxaan ku idhahda somalilan oo kaleeta haddii la caayo puntland oo la caayo dadkii kule hogaane u yihiin dadka keliya ee maaragtay maqlayaan waa iyaga. hadda in la caayo ma ahan oo maaragtay wadada ugu saxsan oo lagu hogaamin karo in dadka la tusaa maaragtay wanaagu ku jira ma fahmaysaa. maasha allah maasha allah taladaada talaa qaadan doona ee kale maaragtay qofku maaragtay dadka meesha soo galaya dhan waa iska caytamaan soomaalida intaada badanba kheyro socoto waayo wax yar hataa dadka cilmiga ku dhisanaaba iska yar marka inaa maaragtay waa la dhegaystaa mid caaya soo qoraayo mid maaragtay ammaanu soo qoraa mid waxa ku dhaa waa iska dhexdhexaad waa iska faker waayo waxaan fakerkan maaragtay siisa baqbalaad wuxuu ku dhaama malay ilaan dadka dhan soomaalida intaasoo milyan oo soomaali waa inay isku wada faker noqdaan maba ahanba qasab marka kii ku ahaana iska caytama umahad celi kii markaas kugu waafaqsan fakerkiisa isagana umahad celi oo kugu waafaqsaya. laakiin adi hadafkaaga maaragtay inaad kusii socotid wadaninimadaada sida dadka la jeclaanay inay noqdaan soomaali inay maaragtay wada hal wada kuwada socoto. laakiin qoraalka inta fiiriso maaragtay gabaraas oo caytamaysa waxa ku leedaha garam garam nin soomaali maba ahanbo maxaa laaya soomaali si fiican uma yaqaano muhiim maa soomaalida maanta waa dareemaysa hadda waxaa arkay nin soomaali oo kanada ku nool oo murmaayo ku leeyahay muwaadinnimadeeda meel lagaga dhacay muqdisho ku dhashay kanada ku murmaayo wuxuu leeyahay muwaadin kanadees ahay kii kale wuxuu ku murmaaya sheeg adiga ingiriisku ku murmaayo wuxuu ku leeyahay xaqaaga maqan waalii cunsuriyadeed markuu soomaali jooga isagaa laga yaaba inuu cunsuriya oo dad kale dhibaato u geysta ma fahmaysa marka dadku waa kala fakar duwan yahay ma fahmaysa marka hadduu qofku ugu waa soomaaliga ma toosnay maya aniga kulle hadda barnaamijkeega haddii adiga aad ka warqabtay barnaamijkeega haddii adiga ka warqabtay waxaa u sheegay in maxay ahayd xataa qofkii aniga haya caaya haddii rabo waxaa yidhi anaa invite grey maxaa yidhi haddii aniga media soo fariistay caayada laftigeeda dulqaad inaa u yeesho waay alxamdulilataas waxaan ka wada macnaha dadka iska caytamaan kii raba soomaali maan hadho kii raba soomaaliga qalad kual soomaalida iyadaaba si khaldan u hadlaa inta badan mafahme nin hadda maaragtay grammar saxsan ku hadlaaba jirin almuhim waxay tahay marka hadafkaagana iska sii raacdid qodobsomaalima gaaraan dhegeysi war aniga af soomaalina iguma gaaraan runta markaan kaaga hadlo maa dareemaya af soomaaliga aniga lama qaldana shaksiyan macnaha af soomaaliga caadi la saxsaya wax hadda oo maaragtay lahjad dadka dhan kuwada hadlaa mugta may iyo maxaa tiri labadaba iguma gaaraan wallaahi san igu gaarin ayaga mid jifey wataanba aniga midka soomaaliga rasmiga ahaan wataa
ما سومالو اسكا سومال ميلو بو جوجا ماركت اما ساوث افريكا جوجا من انجليز كا جوجا من جرمال ها جوجا لكن المهم حنك الله مركي مبارك قفكو سوشيال ميديا وكل عددك عنك كو حسابي هذا وصف عن لو يقان سوشيال ميديا لكن عن معناها تلا يلا كو درسنا واه ماركت فوكس كا صار اننا ماركت بودلان علينا ماركت و حسامين كرا اما قبر كفسن كرو اما حنكو الى تاس معناها ما انه قامياش ماشي جوجا انه كو درعسين هين اما علينا مالك لو واحد كسمين كرا تاس معناها ما in wadankaas ama gobolkaas ama deegaanka dadku ku nool dhan maaragtay way waxa laga yaabaa in dadku ku qanacsan yihiin maamulkooda laakiin hadda sababu laana kala deeg maaragtay maamu ka muransan midnimada Soomaaliya muran kama wataagnaba waa dad maaragtay isku xisaabinaya original waa famis marka haatin maya annagaba fiiri annagaba baxay heeday waa nagu jira dalalka waa nagu jira waxa ka sheekeyna waa nagu jira cadaaladda sideedaba waxa ballan qaada maamulka meeshaas ka jira annaga laftigeena nin walaalkeen oo noolana lagu horgatay niyo walaal arti baa ma fiicna annin siyaasadda saas ugu fiican miyey maana siyaasadeena lugaha la galmo ba jecliba laakiin maana waa iska dhageystay oo maaragtay waa dadka jecel ina la socdaan iska dhageystaan maaragtay aan jecla maaragtay waayo siyaasadda Soomaali hal dhinac uma ba dhacdaba maanta inta aad oo jooga arkay kiya maaragtay islaado saxsan hadan dhanka kale u gudoomay marka waa siyaasad sidaada wadamada hadda anaga aan joogno kala ta waalla siyaasad diini bolooni buluguma murmo fahme haye brada masha Allah taladaadana waa qaadanay masha Allah insha Allah marka dadka raayidood markay soo bandhigtaan culayska waxba u qaadanin iska dhageyso ka korbood maarif fokuska qodobkaaga la iska sii socodi maatsanid brada adiga la ku salaama brada ka maatsan dabo kaara ku raj aashan qofka walaalka waa fiican yahay in walaalka kala aad u naxariisato alxamdulillah oo dowlad tali soo waxaad igaad ku dhaanta abdi fatah khalif aw abdi fatah khalif abdi fatah khalif abdul fatah khalif abdul fatah khalif saahibki ahmed umar ayaan ku soo gabagabeynaa ya maasha allah الو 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 السلام عليكم السلام ورحمه الله وبركاته يا سودو برادا سيتا جيس سيتا ايورن ما شاء الله ادي اد بالو في عين الحمد لله استغفر الله كي واسك باشالينا اديغا وها واي قلوبا علانك دول وعيدو هلو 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 وردت باسا يسوى عيها يه أد هلو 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 وردت كيسوى عيها وعيدة يقدى يا دير الحمد لله هلو هلو أدبك بكو السلام يا أدبك ملبح أدبك بكو السلام يا sidoo kale brada sorry dad bay soo wacay bad soo gashay call ila daba kareen ah dimbalahan and qof aan magac u qorneen ba meesha ku arka oo ku haayo aniga ihi af laga deenayo laakiin magac laan u qorn ma aqaan sawir nooma saarna and anyway and assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh aadani salaam maya garam garam si toos ah ee maqleysa filaya wa ku maqla qadkaada kelin miya qadkaaga okay miya garam garamo
اوكي ميا ضغط كاي اوكي ميا دي واكوسو نقرا احمد عمر واحد يا اوكي واكوسو نقرا اي كاري اوكي اوكي